السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب هذا قيمة هذا المال وناسن صدق كلا يقول أنت وناسن كن صدق هذا برنامج كنا ورجل سر بوع عن سن إيوان هذا سمعنا أنا قدر بدي سبورس كودن بي بابريس كنت أنا وجود جرين أيضا مان سوبر ساند إتهاي ليفربول وحاسكو أدن أرسنال صدق كلا إنتر ميلان يوفنتوس إن عكلا تنا مدريد البوجرة بل سمر كورح أنكم بالله أنا كوك قرمة أفريقيا أيضا حلك كودن بي أفرنا ما تكلم استرنا ودبعا كونفور أفريقيا أما صعود أفريقيا أو سندب بدن كقصب بحين كفردي عيار حالات تحلق دم إبر إبر كسو إلا تقدم بين تيري غوري وحاكسب بحين إن صعود أفريقيا وليبا غوري هذا ولي مساء أو يكدي مركي سدح رغار إلا أفر رغار وقبطي كورن حيسب بدن وها مركة أو إبر كوست عيرا دي صعود أفريقيا وقصب بحين سبا فينا لها مرتي قلياش إبر كوست أنا دبعا حيكا دي غانتا أيغان هوري وقصب بحين حالات تنكشاكا سنكون إب بدن ووالي مالي كبدر عن كبديان لبي هل حلقي لقدر حتى نسكي سعديري حلقي دي مشهد يقول لي مالي مركا هذا كوبك أفكم ودمسترين أفركو حوض أسكو سهرين أيضو دمعا مالي انت أحدنا العيار دونا فنال كهدو ألا إدمو كوي توانك فبراي كيف فردنا ويدا دارين لكن أقول دمبينتي مركي لفيرش قول هاي رون ويليامسا لبات أوغيست مركو أفر قولو قولات كقبتي سادرتي مركا بافانا بافانا وحي أصاب بحين سما فينالك وحينو كو آدين حولك سوبر إيغاليسك أما نيجيريا أيو كو آدين سما فينالك أيو ورمان إنكو أرغوتان ساد أفريكا إن هذا حولكو بدا عكتي نيجيريا أو سندي لبدي كون سما فينالها مركي ودن بس إما دين كوبكا نيجيريا كوريبا مرحلة دا نوع عانو كلا وحي كرد جنتي مركا نيجيري يصد أفريكا متكي بديا فانالو أحد أقود بدونا وحينوكو أدي دونا هادو ألا إدمو أفري كوستو كوبكا مرتقين الله إيسو كرد دي آر كونغ متكي صباح مركا كوبكي أفر لاتك دالو دي قارد أفريكا دحي ودن بينتي أفر تاس حول أياسكو سهرين أحد دانو حجيري دونا فينال فينال كاس أو قوليستا لهيري دونا إن عاسي يقارد آسي نشتالي نكشا كسان لكن حسوسينا دي أن سوق هذا أفر حول أسما فينال سوكو سهرين كدي مركي أي صباح يعني قدر إيران إذا مستنين إيران وحي بنانك دي جبان لبي هالك قبديان قدرنا أوزبكستاني قول كلات أمر قريون كي صباح يعني سادر تو حاسكو آدم مركا إيران يوحال سكو آدي قدر أيا لغرامت إنو فينال أصبح هالك جوردن أما أردن يكون فور كوريا نقورت لسكو قلي أفر تانكو حوضو كواب كرد حيا فينال كان سبديغا لعيار دونا هدو ألا إدمو صاحبي الان سوق هذا نقول انك هذا جيمانت الاحمر دون ليفربول ارسنال عيال و عيال امارات سو بلاك باستر ما جو مانشستر سيتي ان الغار كوين دونتو سيتي احد سنين تو خيل عيال سو كوخد برينتفورد لكن باب و اد يد و فرحسن لبادان كوخد مرحله اسكو سو ادين سببت و اسلو غون كران بربر دعي غلي كران اما ميدا غولي سكرتو واخ كاستو نتيجه كاستو كسو بعد ميشا مان سيتي دنا و جيرتو هدي ايسن سنين تا ايغاس كقسارين سدخ دب او ميسكو سارن او برينتفورد كولن دغالمي دونا هدا كولن كان ميكل ارتيتا كوخيس وخا كمقن ثومس بارتي او داوا كل ديب دعه كو يماداي ليفربول مكلا فيرشان ويلي محمد صلاح فيد ماهن halka wiilka dhalinyarada ee Conor Bradley waqti fiican ku jira Abis uu geeriyooday 48 saac koor in wiilkaanu ciyaar kan in kala moog in muddo Abis xanuunsan laatan jirkan banig harka sara sameeynaa kulankan lineup kinu soo galo rabaa laakiin murugada heesa awgeed waxa la leeyahay inuu ciyaar doono in kale kalooba xilada magoanka gaar doona aan soo qaadana shaxda macquulka labadan kooxood ku soo gali karaan oo shabakadu scorer ay soo daabacayso ayadoo ciyaartan ay tahay mid ka mid ah ku ugu xisaab badan ee todobaadkan Yurub laga ciyaar doono lineupka macquulka dhanka Arsenal waa 4-3-3 raaya goosha qaban doona Saliba iyo galhasin janki white oo digan race iyo waxa noqon doonaan smith row halka saka iyo gabriel jesse martinez iskaashan doona shaxda waxa ka soo xignaa shabakadu iskorad waa shax macquul ah in akala tan makala fiirsho liverpool waxa goosho qaban doona becker konoti iyo van dijk ayadoo bradley lagu wad inuu ciyaar in kasto go'aanka xil dambe club lahan doono gomesna garabka bidhu ciyaar doona subslay macalister jones dias inunus iyo ta ciyaar doona inunus le shaki ku jira kulankan laagta jaab xil dambe maradana maadaama jig uu ka qabo dhanka cagta ah ciyaartan waxa lagu saadaalay in kooxda liverpool laba gool hal ay ku badin doon sida shabakadu iskorad ee daabacayso idinkana comment tigina ka dhiibta farqiga labadan koox u dhaxay haatan waa shan dibcood oo ay kooxda liverpool sareeyso saaxiibyal waxyaaba kulankan loo daawan doono waxa qayb ka kan wuxuu noqon doonaa kulanka sanad ee laba kooxood ingiriis dhaxmara ah oo 200 kulan ee ka badan kulamada horyaalka ka hor imaadeen in akala tan arsenal 17 kulan ee ugu dambeeyay ee liverpool la ciyaareen waxay guuleysteen laba jir oo kaliya labada marna imaarad sala jooga July 2020 iyo October 2022 in akala gunners waxa la leeyahay wax kaliin sheeda ma aysan bixin ama shabaq ma aysan ilaashan 16 kulan ee ugu dambeeyay horyaalka heer koowaad ee liverpool la ciyaareen waxaana shabaqood la gaarsiiyay 44 gool in akala tan kooxda liverpool waxa la leeyahay tan 13 gool ay shabaq arsenal gaarsiin dhamaan tartamada kala duwan tan iyo markii club uu kooxdan la wareegay naadi kasta oo liverpool ee shabaq gool badan ka gaarsiiyay muddo uu club joogo 8 gool waxa ka badan goolasha ay arsenal ka dhaliyeen sidoo kale saaxiibyal waxa la Premier League kulankan xisaab badan waa mid ka record goolasha ugu badan laba kooxood iska dhaleen taariikhda score imaadeen 186 gool ayay dabcan iska dhaliyeen aqyaar ay ciyaartan xisaab badan waxay noqonaysaa samidii saddexaad ee labadan kooxood xilli ciyaareedkan score imaan doonaan horyaalka hali hali garoonka Anfield ku galeen FA Cup kan Liverpool waxay ku soo badeen garoonka Arsenal oo laba gool ee war ku badiyay marka kan
waxaan kala soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee tarfar jalbo oo 40 jir wuxuu go'aan ku gaaray kooxda Chelsea inuu joogo booskiisana u dagaalamo sida code offside ee daabaceeso saaxiibyal qodobada ka kooban waxa qaybka soo qaadan karnaa naadiga Liverpool ee la sheegay shirkada canke ee OTT ga ama macluumaadka internetka laga daawado soo gelisay Disney Plus ay heshiis la gaareen heshiiskan wuxuu noqon doonaa documentary laga sameeyay club lixdi bilood ugu dambeeyay noloshiisa oo Liverpool joogay Liverpoolna documentary-gan waxaa laga siin doonaa lacag ahaan gaaraya 10 million pound ayay ka helayaan Disney Plus nixilayn content muhiim ah product oo internetka gashan karaan oo macaamil fiican ay ku heli karaan lacag badan ay ka sameyn karaan marka taariikhdu wuxuu noqon doonaa documentary ugu qaalisan ee shakhsiga kubada cagta ciyaar laga sameeyay marba hadii club documentarygiisa 10 million pound ee Liverpool ku heliiso dhankaasi waxaan tageynaa gudaha Spanish ee kooyinka jiraan tartanka orodka caawa iyo bilaaban doona Real Madrid Atletico Madrid waxa la xawaaraha gaadiidka oo Real ku socda Braga muuji karta Atletico Madrid xilli Simone iyo kooxiisa nafta dhigan doona kulankaana muhiim u yahay natiijadan waxa la markaa Real ina urdi karta xilli xitaa xalay jirona marka barbardhac gane ebri ebar galeen Angelotti ku xisadii guuleystaan cid kale tartamay samalala ka dii caawil celiyo xogaa horyaalka xiiso yeelna oo Real waxa la dhigay cal aqali wala la si dagaalami kara jiraayada marka ES buuxay coverka si marka la fiirsho kulankan black faster ka matchka oo lagu soo radiyo ciyaar aan indhaha laga qaadi karin caawana bilaaban doonto 11 kaabinimo rudi garta jaabe xilli dambe mar doona inkastoo uusan ciyaar doonaysa u badan tahay Juvenal Real Madrid uu ka maqan yahay laakiin Angelotti squad ku heesta ku filan xilli Birmingham iyo Finishers Rodrigo Gaius marka la rajaynay in weerarka ay masuuliyadooda qaataan saaxiibal Atletico Madrid ugu soo aradma Real way iska dhiciyeen hadii Super Cup-ki laga qaad ayagana waxay ka reebeen koobka ee maxalliga Copa del Rey billa wixii ciyaaradkan Real waa laga badiyay saa dartay marka Angelotti xulay this team waa very strong waa inaan ka badina ayuu ka dhawaajiyay hadii aan fiirno shabakadaha Mundo Deportivo Sport ayagana waxay ka hadlayeen Real Madrid iyo Ayrada iyo Barcelona Real wali waxay ka hadlayeen caawa derbi maashka Angelotti ciyaaray waa mid ugu xasaasan hadii caawa celin waa Angelotti cid celin karta malaha kadib waxay ka hadlayeen galugu magacaabo Victor Rugo goolku shabaqa Garcia isla markii casaanku qaatay ay ku tahay dharbaaxo ama niyajab laakiin waxa leeyahay Barcelona tan iyo markii Xavi uu dhaw kooxda ka tagaa labada kulan ama saddexda kulan ee ugu dambeeyay ciyaarta naadiga way guuleysteen marka xidigaha waxa leeyahay macna Xavi si weyn u garab istaageen Victor Rugo xitaa waxa laga yaabaa in la sii ganaaxo celebration-ku uu sameeyay qaab waxa ka muuqatay ficil aan wanaagsanayn marka wiilkan waxa leeyahay marka toddobaad adag uu ku jiraa inkastoo dhalinta goolasha uu bilaabay labada kulan ee ugu dambeeyay shabaqa gaaray haddana casaankii xal uu qaato waxa laga yaabaa baaritaan lagu sameeyo oo si ganaaxo talyaanigan aadeena horyaalka rasmiga meesha uu miiska yaalo waa Inter Milan iyo soo kale Juventus oo caawa kala baxnaa kala reebta San Siro joogan Simone Inzaghi hubkiisa u dhameystirayeen allegri na xidigiisa wuxuu si dhiirigelin ugu dambeeyay hadan caawa guuleysano
horyaalka waa qaadi karnaa hadaba gaseeto kala markii aan ku bilaawno oo magaalada Milan ka soo baxay waxa ay dhahayaan isku wada tahir wiigo loolan horyaalka ki ugu dambeeyay ultimate halkaan oo ka bilaaban doona insaagi hubkiisa dhameystirno heesta Allegri Vlahovic Yildiz oo dabcan isku halayn doona kulankan waxa loo arkaa kulan San Siro la joogo oo Inter ay gacan roonaan karto waa hadii sida la aaminsan yahay lagu saleeyo balse Juventus lama dhayil karo wax kasta ayaa dhici karo sidoo kale waxa gaseeto ka hadlay Milan oo bariyahan barteen xilliga dhimashada in la badiyo marka leetan Luka Jovic ayaa gool si ciyaar ee Frosinone kan baa ku sameeyeen 3-2 ee kaga badiyeen Stefano Pioli wuxuu leeyahay Jovic uu qalmaa qandaraas kooban in la siiyo laakiin wuxuu dhahay xilciyaaradka markuu soo ilaado maamulka go'aanka gaari doona sidoo kale waxa ka hadlay Bologna oo guuleysteen booska Champions League-ga soo gaarin Corriere dello Sport ayagana waa la mid xidhan isku wadaataa caawa miiska San Siro yaala kumanaan kun oo taageero la gudaha garoonka soo guri doona Inzaghi Allegri laakiin dareenkooda wada jeen Inzaghi wuxuu dhawaa big match waa big match laakiin ma go'aamin doono Real ayuu ka dhawaajiyay Allegri wuxuu wiilashiisa ku dhahay wax kasta San Siro ka soo qaadano waan akhbari doonaa inkastoo Darmian uu leeyahay waxaan dabcan rabaa in kooxdu u guuleysato ayadoo waxa leeyahay dabcan Darmian la ciyaarsi u badantay oo Dumfries la fariisin doona balse go'aanka macalinka la han doono in akalatan waxa hadaan Milan bariyahan formulada ay ku badanay waa Luka Jovic kadib markii 3-2 Frosinone ay kaga badiyeen waxay kala ka hadleen Super Bologna oo 4-2 Sassuolo kaga badiyeen sidoo kale tan waxay jiraaydkan qodob ka soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Napoli oo si xun u dhaqmay ciyaarankooda Salerniski waxay ka reebeen tartanka Europe tan iyo markii uu diiday qandaraas kordhin sidoo kale uu doortay xil ciyaaradka markuu soo dhaadaa Inter uu ku biiro Salerniski ciqaabta ayaa lagu bilaabay hadii aan eegno saaxiibyal jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport ugu dambeyntii waxay ka hadleen dhahayn afgambiga ugu weynaa qarnigan ayaa dhacay Cup of Century waxay dhahayn sababtoo ah Mbemba wuxuu doortay Real Madrid Paris waxba kama qaban karaan sanad kastan waxa la siin doonaa 70 milyan oo euro Angelotti markii heshiiska markuu saxay balan qaadada loo sameeyay waxa qayb ka ahayd in la keeno doona Galactic Stars haddana way bilaabato Mbemba iyo Real ku guuleysteen loolankiisa sida Corriere ee daabacayso hadii aan eegno Tutti Sportivo waxay dhahayn kulankan wax ka xiisa badan ma jirto yaana cabsi badan dareemayo cabsi badan waxa dareemaysa labada kooxood isku sii cabsanaan sababtoo Inter oo gaanka in laga qaado maraban Juventusna ma doonay in laga badiyo caawa dhibcooda laga sii fogaado insaagi waxa leey markaa caawa nafta u dhigan doona wax waraba ujeedkiis u yino guuleysto si 4 dhibcood uu kaga sare maro in Juventus asigoo game in hand ila kadaa Juve guuleystaan hoggaanka la wareegi doona Inter Inter game in hand waa kurana u dhiman Atlanta baaqi ugu ah markaa caawa waxa waa ciyaar culus ah jirto oo la sugan doona wax ka soo bixi karo sidoo kale saaxiibyal waxa Tutti Sportivo ka hadlayna qodob ka soo qaatay Milan oo hadda cabsi gelinaya Juventus maadaama ay 4 dhibcood kaliya ka sareeyaan horyaalkan dabcan 5 dhibcood oo gaanka looga hayo Pioli kooxdiisa ugu dambeyntii waxa la waaymadeen labada kooxood caaw isku jabayaan si leen qabo Milan ku fiisan doona kadib markii xalay ee kooxda Frosinone si dhib badan kaga badiyaan bal aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caaw jiraan hadii aan fiirin Europe oo idil Premier League oo kale 3 kulan la ciyaaray 5 garan oo xaqayb ka ee Bournemouth iyo Forest Chelsea Wolves Man United West Ham United kulanka adagna Arsenal Liverpool waa 7 iyo barfiin nimo xilliga geeska Afrika ciyaarta La Liga Spain sugan Real Madrid Atletico Madrid oo caaw 17 ka habeen 5 saac seer aadana kulankan wada sugeyno Inter iyo Juventus waa 17 14 shan habeen xilliga geeska Afrika xilli Atlanta iyo Lazio kulan kale oo adagna uu bilaaban doono si diwaan gashan 8 fiidnimo xilliga geeska Afrika saaxiibyal barnaamijkan intaas uu noogu egyahay xasuusina hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saar waana kulan dambe hadu Alla idmo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh